munaasabadda in lagu gudoonsiinayay arday ku guuleystay aqrinta tartanka aqrinta Qur'aanka Kariimka qolka Eebe ayaa waxay maanta ka dhacday madrasada Ibnu Ummu Cabdi ee ku taala gudaha magaalada Kismaayo. Ardayda oo farxadaha xoogan ay ka muuqanaysay wajiyadooda ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ku barteen madrasada, gaar ahaan aqrinta Qur'aanka Kariimka qolka Eebe. Ugu horreyntii waxaa xafladdaasi daahfuray misanaha ku tilmaamay wax lagu farxo Cabdifataax Cali Xaraare oo isagu ah madaxa guud ee madrasada Ibnu Ummu Cabdi, waxaana uu sheegay in wax lagu farxay ay tahay in da'yartani Soomaaliyeed ay ku guuleystaan tartanka aqrinta Qur'aanka Kariimka qolka Eebe gudaha magaalada Kismaayo. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yiri: magaciisu waxaa la dhahaa Ibnu Cabdi. Marka waxay ahayd xaflad aan u qabanay ardayda dugsiga qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo madarasada ama iskuulka. Jawaa'istiina halkan aan ku bixinay, kolley waalidiin badan ayaa nagala soo qayb gashay, tiradooda hadda aan ku qiyaasi karno ilaa 40 waalid in maarta ay imaadeen, ka badan aanu rajaynaynay, laakiin mashaaqil jirta dadka aan isleenahay waalidiintu way u imaan kari waayeen. Runtii waxa weeyaan ardaydu waa isbedbedeshaa, waxa weeyaan qof kolkii hore kaalinta koowaad ku guulaystay siduu mar labaad ugu soo baxo way adag tahay. Kuwii hore dad badan oo hadda kaga soo noqday ma jiraan, taana waxay ku tusinaysaa ardayda tartanka ka dhexeeya iyo sida ay maaragtay u munaafasoonhayaan. Qof markuu kaalinta koowaad uu galo, qofkii kale uu u jecel yahay inuu maaragtay marka labaad asaga inuu noqdo. Sanadkii hore oo kale markii aanu fiirno, dadkii kaalmaha koowaad noo galay hadda doorkan maxaa weeyaan kaalmaha saddexaad iyo afraad iyo ay maaragtay ay ku jireen kaalmaha koowaad, dad cusub baa maaragtay sanadkan ku soo baxay. Aad iyo aad iyo aad u faraxsanahay in ay dhammaan ardaydan ee agtaagan ay yihiin kuwii ku guuleystay kaalmaha hore, kuwa kale ee dugsiga dhigta, iyo weliba ardayda dugsiyada kala dhigta meel kastay doonaan baha joogaane. Waxaan u baaqayaa in ay dadaal bixiyaan sida ay ardaydan qur-aanka Ilaahay xifdisay ay dadaal u bixiyaan ay maaragtay ugu guuleysteen kaalmaha hore. Sidaa darteed, arday meel kasta uu joogo, noocuu dooni ha ahaado, waxaan u dardaaranhayaa inuu aad iyo aad u dadaalo. Sidoo kale, qaar ka mid ah ardaydii iyaguna guuleystay ayaa dhankoodu iyaguna ku dhiirigeliyay ardayda kale iyagu la midka ahi in ay ku dadaalaan barashada Qur'aanka Kariimka. Sida ay sheegeen, barashada Qur'aanka Kariimka qolka Eebe ayaa gudaha magaalada Kismaayo waxaa dhawaanahanba uu ka ahaa mid ay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaana da'yarta magaalada Kismaayo, ay ku kala tartamayeen barashada Qur'aanka iyadoona ay sii kordhayaan madrasooyinka ku yaala magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, TV-ga Qaranka, magaalada Kismaayo.